ومناسبه اي كو قلن جبينيين ارضي دميستي علوم الدين جاي شريعه الاسلامك او لو قبتي مقالده مقدشو معادك ام القرى او تاغن بربارينتا يفهنسينت دينتن اسلامك هبلها سوماليهد ايا مانتا مناسبه قلن جبين اه او قبتي كو دوات كنتن هبلود او برتي شريعه الاسلامك علمو معلمين والدين يقبها كل دون بلشدة أي صوع مري مدشة يكوق لنجبين ين حبلها مبرتي شريعة إسلام ك يعلوم تدينجا وغرنتي مدشة وح كه الله أستاذ عبد الرحمن السوداني وكمد أهمام والكمعت كأم الغراء وحربنا أمها إلي والدين تقيمها بدن وأجرت إنا أبتكوا وحبرنا غير كنا سوكر سنو أيجنا وحنا لنا هذه هذا أمها سنتين مسؤولية أنو ديبتين waxaan rajaynaynaa inaan ka soo baxno inta noo dhimanne inaan ka soo bixi doono haduu ilaahaydmo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiinta qiimaha badan oo runtii halkan macadka soo gaarsiiday oo dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan ku bixisay oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu waafajiyay intaasna aynu u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale ardaydeenii hore ee ka mid ah ardaydii macadka ka qalin jabisay dhammaantood oo u mahadcelinayaa qof walba oo kaalin ku lahay macadka umul qura inuu heerkan soo gaarani وانو ما هدعلي دونا لنا عكال قار كمد اه والدين تي معلمين تي ايا قيبيه كلا دونا اي بلشادة اي كسو قيب غلي مناسبة دا قلن جبين تا ايا ايوغن بوغادي اي كنتون كانها بلود اي كا قلن جبي اي شريعة دا اسلام كا اداما قبلو مركا اي بغيين بغول كيبا اي تدباتن جارة ايان تقريبا هداي ايوغو في عنادان تدباتن كي صدن كهرينا قبلو ساميني كليهين محايا لي اما وامد اي دالين ama waamid ayaga qaba ama maamada eedo u tahay ama waamida habareer u tahay marka haday kala qaybsan dhahan 70kii haweenka waan fiicanahay 30kan rag ee rabshada iyo dhibaatooyinka wada aan qabano oo ay kala qaybsadaan oo yiraahdo gabar walba inta gurigaaga ka agdhow adaan masuul ka ahay xumaatada ka celi waa meesha bulsho ay ka hayaagto marka inuu macadku diyaariyo daaciyatun ila allah inuu saudi arabiya yani u fiican tahay aniga waalidiintan kamid ahay maamulka inaan meeshaan oo kale isku barano ama ay ugu bartaan ma jecleen laakiin dano iyo duruufaha iska yimid oo la isku arki waayay maamulka raali ah iga noqdo si qasaan maamulka ugu tagi doona gabdhahayga qurquruxda badan ee diinta bartay ee cilmiga shariicada bartayna waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ugu waxaad ogaataa cagsigiisu inuu jiro oo haddaba hayna sooma waan ognahay qaarkood inay nabadda kula rabin horumarna kula rabin wanaagna kula rabin adduunya aakhirana ay xaasid kugu yihiin bal ay rabaanba aakhirada inaad cadaabta aado walciyaadu billah xaasidnimo meel ka daran miyaa jirta in ay intay shaydaan soo raacaan iyagu shawaatiin alinsi ay noqdaan oo adiga cadaab ay ku jiraan ayna kula rabin in aad adduunyada intaad joogto guulaysato aakhirana aad guusha aada hesho ilaahay subxaanahu watacaala min alfaa'iziina noqot hawshii maanta waa kuu soo dhamaatay waa qalin jabin uu saar marka farxaddaas idin la wadaagaynaa oo idinkugu hambalaynaynaa meeshaanna waa laga sheegay dumar iyo waxbarashadooda iyo qiimaha ay leedahay iyo mujtamaca iyo iyada nafteeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda faa'iida u leedahay waan isku ogtihiin gabadha inay waxbarato oy meel iska soo saarto waayadii dambe waxayba noqon doontaa waxyaaba aasaasi nolosha waa marka gabadhii gurigeedii iyo caruurteedii iyo waxbarashadeedii iyo baahiyaheedii marba marka dambeysa waa sii badanayaan adi marka adigoona xad gudbaynin oo dawaabintii sharciga aada dhaafaynin waxaa baratay marmar qaar oo u baxsanaysaa gurigaadana waa ku dhaqaysaa caruurtaada waa ku dhaqee hadhow haddii loo baahdana waa ku shaqaynaysaa aniga markaa magaalada joogo oo aan ku jiro social media waxaan aad ugu faanaa gabdhaha macad ka baxay runtii weliba beejka macadka gabdhahu xijaaban oo maaragtay sii gelaya macadka ama soo gelaya xafladda la dul saaray nashiidkii hooyada ama xijaabka runtii waa nimco weyn waxaan hubaa haddaad dhexda xirataan sannado dambe intii nool inay u xafladayn doonto qaarkiin oo b h d qaadanaya inta bajulaarki qaato majister qaato b h d qaadanaya in loo xafladayn doono intaynana hal maalin insha allah ma wada dhimanayne
قار أم بف فرصة داس هذي دانا إلا حسوس تمرك مالين تاس إنه يدود هاي أو إيش واحد دره هاي قان أيال ربع قفل مرك واحد برنا يو دل يو وقتي مالا يعني أه يا أرضي مئس قبنا يا وقتي عمالا يعني كوب حسوس هيك قان تهاي مستقبل كاجا يو درجة يو بوندا أكين يسو يو سير عوصو بحيس أيك قان تهاي ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha guud ee muassasada umul quraa ustaad saciid aweys isxaaq maanta waxa uu joognaa qalinjibintii xafladii lixaad ee dufcadii lixaad ah ee ku qalinjibinayaan ku dhawaad konton arday oo maanta meeshan ay ku qalinjibisay macadka waa dufcooyin badan ayuu soo saaray tan waa dufcadii lixaad hore waxa uu qalinjibisay shan dufcood macadka total waxaa ka baxday in ka badan 400 oo gabdho ayuu macadka soo saaray macadka baahida loo asaasay waxay ahayd in la helo gabdho meel gaar u ah oo inay wax ku bartaan oo wiilal ka maran oo baahidooda lagu daboolo macadka macadka waxaa la furay 1436 markii hijrada ahayd 2015 markaas baahidi ayaa firfirinay bulshada wax nafci leh ina u keenno ayaa fiirin macad oo gabdho gaar u ah ayaa aasaasnay meesha inay wax ku bartaan ka aflaxa mar walba ayaa u aasaasnay gabdhaha qiimaha badan oo qalinjibinaya waxa u dardaarmaa inay waxbarashada halkooda ka sii wadaan jaamacada ay galaan ayna caajisin waxbarashada ilaa PhD inay gaaraan إلا دكتور إيجاران إيجارسيان حسكاف حاجي محمد شبيلة تي في مقدشو.